ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maanta Al-Shabaab waxay dagaalo kala duwan kula galeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana sida saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay sheegeen Al-Shabaab lagala wareegay deegaanno ay horey gacanta ugu hayeen oo labada gobol ka tirsan. Dhanka gobolka Galgaduud, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa saaka ka ruqansaday deegaanka Cadakibir, waxaana ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada Dhuumoodle, Dhisaqa, Abuurey, Caliweyd iyo Maygaag Duub, sida uu xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Yuusuf Al-Cadaala oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee maalmihii dambe abaabulka ka waday deegaanadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay kaabiga ku hayaan deegaanka Ceel la helay oo aan sidaasi uga fogeyn degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhanka gobolka Hiiraan, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaanada Muqokori iyo Tardo kadib dagaal kooban oo Al-Shabaab halkaasi ay kula galeen. Kornel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalkaasi hoggaaminaysay ayaa sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan isla markaana si guud Al-Shabaab looga saaray deegaanada bariga gobolka Hiiraan. Dagaalka Hiiraan ka socda looma kala harin. Haddii maaragtay xildhibaanada hadday yihiin, waa kanaa xildhibaan Cabdimaalik garabkayga midig taagan. Waxaa garabkayga midig taagan waa guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax. Dhaqan iyo siyaasad ba looma kala harin, iyo xildhibaan iyo maaragtay mujtamaca shacabka qaybihiisa kala duwan oo dhan waxay u istaageen in gobolkan ay ka xurayaan cadowga, tusaalena ay u noqdaan gobollada kaleete si ay iyaguna ugu istaagaan oo la dagaalamaan argagixisada dhibaatada ku haysata si ay isaga xurayaan. Waxaan dhihi karaa marka waa guul aad loogu farxo. Anoo marka fursadaan ka faa'iidaysana waxaan hambalyo u dirhayaa oon bogaadinhayaa shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Anigoo sargaal qaran aan ahay, muddo fara badan aan gobolkan ka shaqaynayay, sida runtii ah meelo badan oo shabaabka ay ku sugnaayeen muddo dhowr iyo toban sano ah, oo haddii duulaan ku soo aadnay aan imaan weynna waxaa noo suura gashay iyadoo shacabkii uu horiyo gadaal naga socdo inaan imaanno. Awalba argagixisadu itaal badan maysa lahayn, shacabka ayay ku dhex gabanahayeen, shacabkina way dhibaateeyeen. Hadday dhibaateeyeen, hubkiisii u qaatay waa ka hor yimid. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan, guusha aad horseedka ka tihiin oo maanta ka dhalatay gobolkan Hiiraan waa idinkugu hambalyeynhayaa. Waxaan leenahay gobollada kaleoo Soomaaliyeedna ha ku daydaano ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo har iyo habeen u taagan inuu la dagaalamo shabaab. Saaxiibo fara badanna aan ku soo weynay, saaxiibo fara badanna ay ku naafoween, ayaguna waxaan leeyahay abaalkiina ilaaha gudi kare, shaqada meesha aan maanta ka hayno aha ka sii laba jibaarno. Waa ka sii fiicannahay maalmihii hore. Waxaan haysanaa maanta shacab dhiiran oo ku dhiiran inay la dagaalamaan cadowga. Awal hore iyadoo shacabka intaan la dagaalanno ay shacabka nooga dhex dhuuntaan ama intayna dilaan ay shacabka nooga dhex dhuuntaan aan shaqayn jirnay. Maanta waa ka fiicannahay. Waxaan haysanaa maanta shacab sheegahaya meesha ay ku jiraan, farta noogu fiiqahayo, hubkoodii soo qaatay nala socdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddaad tihiin bahda warbaahinta. Shacab weynaha gobolka Hiiraan ku noolna waa u hambalyeynhayaa, ciidanka qarankana waa u hambalyeynhayaa. Wabillahi tawfiiq. Muqokori iyo deegaanka Tarde, Muqokori waa lala wareegay, waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha la yidhaaha Tarde. Sidoo kaleeta waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabkii iskaashanaya. Muqokori sidoo kaleeta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabkii oo iskaashanaya la wareegay. Argagixisadana waxaa waaye markay arkeen gulufka ku wajahan ay ka carareen, wax dagaala kama dhicin.